السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ذوا إن سلامتي ذا ودنتهين إن أصحابتي ذوا مهتنتين هرتي ذا قروح ذا بدن آيو قصو حرنتين وإن كغم هاد علينا يا أصحابتي عصب سوى دوا ذا كوي إلا جوغين وي إلا جوغين إن شاء الله سيدين إلا سي جوغا إن ما عمتي وحان سمينا آي قرغان هاقا جينا آي وحي أهيت ويك إنديق إسبشال أحد دي أهيت أبين كيدي معلما دوان مشقولي سيدي عن أسو شقينا آي سحيلي جسامر كيودان اسکول کلی وفرای مالک اسکول کل فرای و معلا این سنین تهت احدیه حتی وان شقینای عده سمتام اسکول کی علی سو فرای دنویق اسکول کفر لفتر کس و شقینای ل احدیه رو حدن مشغول کدوم که نقدی سو ارکسین گرگ ها و مس و ها ولاله یریار نو ایل جوگین الحمدلله او ایگو امادن سمرایسی سو گرگی هر ایگ دل ول اسکو قصیرتا مل نول ملهان لک شقدن حواهی شق المه لو سحسنایو ilmahan usoo seexsaday waxaan waayay waxaan soo xirxirtay guriga dhan daaqadihi ilmaha markaa cash iska siiyay oo jikadii ay ku falaadeen oo ku feegaareen waxa soo dhan wasaqda ay wada arkaysiina u maleeynaayahay aan iska soo habeeyay aan waxaan sameeyay markaas kadib aan dhaqitaan galay guriga inaan dhaqo hagaajiyo dharkii dhaqmay wixii dhan kala habeysto insha Allah adigana waa ila arkaysiin in qanaawooyin ka shaqeeyo ama wax barto ama waqtiga maalintii badanaa ilmaha la qaataan waxa idu kula talin lahaa insha Allah in habeenkii guriga kal ilaabo dhaqdin idinka ila sababta maalinki waqti badan meelaysid waqtiga habeenkii heleysid meelaysid soo maalinka waxaan sameeyay markii ilmaha ay seexdeen aan waxaan bilaawday dhaqitaankeygii shaqadeedii hadda banaanka xoogaa iftiina ka jiro sa arkaysiin iftiin waay laakiin iftiinkaas xilliga oo samarka iftiin sayid iskaga jira habeenkii xataa haday tahay marka waxaa sameeyay maxaa waay iftiin hajir ama yujirin saacada dil gaaro lixda oo galabti waa soo diyaariyay ayalka cashadooda xuda u kaamila aan den waska siixiyaa insha Allah lixda marka diyaaris ku bilaabo aad waxay sarri tagayaan todobaad ama todobaadii bar oo habeenki inay xiligaas iga seexdaan waay otherwise waqti fiican mihilay wax kale ku sii sameeyay insha Allah marka waan iska soo siixiyay sa u jeedin daaqada aan isku soo xirxiray wax dhanaan soo xirxiray cashadooda ku qabtay calooloshooda u buuxiyay andan waxa u tahaabay meesha lagu hordaayo qololkooda kala geeyay insha Allah guriga dhan oo macnaheedu guriga subaxiina waa u furaa daaqadaha iftiinka iyo mudqana leert fiican oo fresh-ka ah andan habeenka markaas seexanaynaan waa iska xirxiraa kuligeeda si oo ilmaha u dareema inay mugdi noqoto oo habeen tahay haddii laakiin insha Allah xiliyad qabowga noo soo dhow soo mugdi iska ahaan doonta badanaa musquliga waa ujeedin wasaqwaaye ayaan tan soo isticmaalayay guriga everywhere cawada la hagaajinaya ila socda saaxiibteeda aan anigu dhaqaay waxba ma duubin maadaama qofal buu yaqaan sida loo dhaqaa haddii korna anigu dhaqaay waa soo gelin musqusha insha Allah laakiin mudqaana waa daba idin tusiyay sida ay ahayd iskugu dhexyaacsaneed oo musqusha bisim ahaan guriga dhan aan soo dhaqaayay insha Allah haddana waxaan hagaajinayaa fadhiga iyo qadada fadhiga ay dhaxtaalay fadhiga barkimis dhan waan soo daadiyay inta oo xoogaa habeen sa id noqonna samaystay galabta xoogaa oo heed waa dirsana la degan waa hufree fadhiga maadaama musaq iyo waxaas ay yar gasho qamaashi waa soo tirtiray miiska qadada ii dib wuxuu ii ahaa fiyoro weyn ay saarnaa laakiin hadda kan soo saartay kan muraayada geeskeeda kale ii saarnaa een muraayada geeskeeda kale dushmac weyn soo saartay kan intaan soo saartay insha Allah een saabtu waxa sameyn kartiin wixii oo guriga idin yaalo oo miis idin saarnaa aan dhinac kale u isticmaali kartiin mar walba ina wax cusub soo gadeen u baahneen laakiin mar walba oo mid meesh hor u saaran ee soo saartid wuxuu noqonayaa aragti cusub uu noqonayaa waana u jeediin marka insha Allah ana arko sina rajina fadhiga waa kana in daahyada waa wada xirxiray iyo mataqaana iyo baasha oo muraayada ku aadan oo banaanka laga arkay cilnis waa waxay tahayeen heela dambe ahayd waxaa diida markaan guriga dhex dhaqdhaqnaayo iftiin maadaama gurigu uu yahay in daaqada laga arko insha Allah iftiin xoogaa shidtay si oo si fiican ugu hagaajiyo ba arkaysiin baba idi waa kana shumici ay idin sheegay oo isaaran daaqada waay daaqada maan dhahay oo isaaran muraayad waay soo daaqada maadaama ka sheekeyna daaqada afkiga soo dafay een wuxuu isaaran yahay meeshaas een wixii dhan sida ay ahaayeen le waay just deep cleaning sameeynaayay een hadda iskuulkiya ku laabtay soo waxaa waajadulkii habeen lahaa real loogu laabanayaa sababtoo ah marka shaqeynay maalmaalma guriga joogu jiray soo laakiin hadda shanta maalin iskuul aadis waaye habeenka la shaqeysto waaye marka ilmaha iga jiiftaan insha Allah marka saaxiibti waa u jeediin wixii dhan waa soo hagaajistay
uun si yaraa dhanka soo seestay maadaama iga hordooyaan qolkoodan usoo xiray ilmaha uun si yaraa soo shitay qolalka tabaan hagaajiyay laakiin ma soo sheer garaynin maadaama ciyaalka hordaayo inuu guriga lawada hordaayo habeenki badanaa ma jecli inaad duubo qolalka waayo waa la hordaa uunsiga badanaa ma shiti marka ilmaha ii soo jeedaan gabadheedoo yar iyo mid kaloo meela iskaga ordayso marka waxaa diidaa inay ku dhacdo oo mataqaana dabkaas uu gaaro uunsiga kuleelkiisa iyo mataqaana midi kale oo yaroo iyadana uunsiga ah ka ilaaliyo qiciisa qoranyara ii shidnaa alxamdulila ani kaligale guriga laalaabanay gabadha dhan oo meesha wareegeysa ani kaliyu ahaa asxaabta ayaantan waa isweynay gabdha abaayaal badana ay soo dahaayeen mataqaana igala socda snapka iyo instagramka ku aabay abaay intay aaday waan joogay laakiin iskuulkii yaala furay ilmihii gabadheedu iga hor bilowday iyada aniga hadda gadaal ka bilaawayaan ka dambeeyey ilmihii iskuulka loo furay adigoo iskuulka lagu furay isla wada ordaysin maxaa ka filanaya meeshaas habeen guriga adinkoo wada daalan imaada cunto cuna waxaabaa seexda wallaahi waqtiga ku nasanay sidaab kugu yaraanayo laakiin insha allah si walbo waxaan isku dayaa inaan updating ka soo dhigo oo wax walba aan sameynaa idinla soo socodsiiyo asxaabteyda ma idin iloobin iskuulka waa la furay waan mashquulay laakiin at the same time weli waa idinla socdaa mataqaanaa weli waan soo duubayaa fiidiyowaasha quruxda badnaa iga barateen. Marka waa ujeediin meelahan dhow waan soo dhaqay alaab walba meesheedan ku celiya meel walba busti iyo waxaan kasoo qaaday wasaqdi iyo wax walba ku yaaleen waan arkaysiinaa rajeyna adinkana differentiga udhexeeyo marka hadaan shaqadan aa bilaabay marka kale walaahi guriga markaas shaqadiisa bilaabaye niyada iga jabneed waxaa isdhahay oh my god cawada maba dhameyn karaysidba laakiin alxamdulilah waan dhameeyey waana arkaysiin because aada isugu yaacsanaa aada iyo aada iyo aada isugu yaacsanaa laakiin alxamdulilah waan sameeyey guri aan isku yaacin oo wasaq noqonin malahan asloonga guriga la degan yahay oo la dhex joogo wuu isku yaacaa wuuna wasaquubayaa guri maalin walba oo hagaajisano maalin walba kaamil oo dhameystiran ma jiro guriga iban xataa hadaan la deganayn busaa koreyso so the only thing aan niyada ku dhisanaa waxaa dhex joogtiin wuu wasaquuba waxba niyada iska jabinin nadiif wixii kaa wasaquuba hadda jikadan soo aaday jikada waan hagaajiyay waxa kale ii dhiman waxaawaaye inaa bahaladan oo igu jiraan xawaajiyaasha iyo saliidaha waxaasa kusoo dhaweysto ay iga dhammaadeen waan soo buuxbuuxinayaa adinkana waa idin tusinaa insha allah bahaladan dhalooyinka waxaan kasoo gatay ikea bahalka ii saaranna ikea gada asaga xataa dhammaan wax meesha ii saaran waxyaabaha qaar ma ahana inta badanaa dhalooyinkaas isku eg bahalkaas wareegsan dhalooyinka saliida kule ikeaan kasoo gatay waatana jikadii maanta arkayseen oo dhar ku warnaay oo wixi dhan saanaa kasoo dhigay waa ujeediin asxaabta walaahi nadaafada nafta u baahan jikadii waa hagaajiyey guriga dhan waa hagaajiyey hadda waxaa waaye si fiicana u nasan karaa hadduu ilaahay nafta ii dhaafo shumac yaroo carfaya soo shitay shumacaas markuu fiyooraas agtiisu ku baxo hadhuu aadamisid fiyoora iyo meesha eeriyada dhan waxaa ka carfaya shumaca carftiisa marka waa ujeediin asxaabteeda sida inoogu soo baxday nalka weyn jikada ma shidi karin maadaama jikada daaqadeeda ma soo deynin bahasha oo iftiinka ka celinayso so that's why nalka weyn jikada ma ii shidno haddii iftiinka oo idinku yeeryahay sidaas u fahmay insha allah meeshaas waxaa ii saaran geeda xawaajiyaasha oo kusoo dhaweysanaa nin sheegayay iyo mataqaanaa caanaha gabadheeda iyo mataqaanaa behelka oo mashaarida camal oo ilmaha loo qaso oo gabadheeda yaristrasi iyo tarmuuska biyaha kuwaas maxaa isticmaalaa xeeli walba soo meesha maka xareyn kari baasha biyaha lagu karkarin wii dhinac taalaa intaana inta maalin kasta aan isticmaalo waaye maxaa waaye every time oon cunto karineyno waa inta la isticmaalo waaye soo meesha maxaa i saaran saliidyaasha oo markasta isticmaalaya kusoo dhaweystaa iyo xawaajiyaalka mataqaanaa saliida bahashan ugu soo horeyso oo saliida differentiga waxaawaa olive oilta oo saladka mida ka dambeysa waxaawaa olive oilka caadiga cuntada ku karsano iyo saliid macsaro alaabta canjeerada lagu cunaayey waatana saliida saladka waxaawaaye organic waay 100% oo organic eh macsaro I don't know in organic tahay iyo inkaleeta because waxaas ma ku qorna iida macsaro waaye iyo mataqaanaa saliid olive oilka magacaysana kusoo degsaday si uu u kala aqaano maadaama isla wada cagaaran yihiin oo wuxuu si la kala saari karin wuxuu iskugu egyihiin bahalahaas ay ugu kala dhegan yihiin bahalka oo meesha ii yaalo oo gooldiga eh bahalkaas aad gacanta ku haayo
maxaa bahalaha keega oo baartadeyga la saarto waaye meesha sasaartay meesha maxaa u saartay saliidaha marmarka qaar anoo oo degdegsanaa isticmaala ana saliid oo dabadeed qoyan tahay aa meesha ku celinaa soo si oo meesha oo bahalka alwaaxa saliid iiga halaabin ee kaas meesha iigu saaran tahay insha allah. Marka asxaabteyda waxaan idiin rajaynayaa inaad fiidiyogu ka hesheen, waxaan idiin rajaynayaa wax walba oo khayr ah insha allah. Inta fiidiyo dambe oo saan camal aa ku kulmayno khayr badanaa idinka ka tegay iyo caafimaad insha allah.